أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع صبتهاي مع السند كسو دو هذا ورك دورنما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدا نوقع صبتهاي سبسكرايب سار قم بيلك فرود داو ورر كي قدن بي يواد دورنما أحد أخوض بحساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلا جوك حوك حساسي مدح وينا فرما جو قالت كي لبادي اغو وينا او غالي كاس او كوبيح دون اسلامر كاسينا في اللصومالي حوك لوغو سو ساري دونو غو انكي اي غارين فرماجي يكو حديسة او اهد ان اي قبطان دورة شقار اهي او ايو قبطان دولد غوبالي ديدا اساق ساحيب كلا اهي ايا نقون دونا غو انكي اغو حما اي او غارو انتي او دالك مدح وينا كا اها مدح وينا فرماجو غو انكان ايا وحا او سو افجر ايا رجدي او مدح وينا فرماجي كا قبي ان ديب لو سو دورتا وحا اونا حقيجين دونا ان صوماليا ايان مر كالي من الدونين هجان كدلك الصومالية بعيش مريحان مرنوا صورة قلما نقن دونتو إن دلك أي دور شباب أي أو أيان قدامين صومالي أردن أي كد عدو إسلام مركزين وحي كي صويري فرماج يتيم كيسا شلي أي سن مرنوا معقول إهن دلك الصومالي أن لغو بوبي كارين دور شداسي غو آن كان قلت كأهي وحاكا هرية كي وكو مغا عابي قدiga دور شدا أي آن لوردامين غو آن كاس أي وحاو كيني إن فرماج أو لمية كالسوني دي شعبك صوماليات iyey kan dawlad goboleedida dalka isaga oo ay isla markaasina ka soo xirantay fursadii uu dib ugu soo noqon lahaa go'aankaas qaldan waxa shaki ku jirin in madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waqtigiisii Soomaaliya madaxweyne ka sii ahaa ay uga hartay wax ka yar 82 ciisha waxaana dadka u goor kala siyaasada Soomaaliya ay rumaysan yihiin in madaxweyne farmaajo xog looga saari doono xarunta fila Soomaaliya ku dhawaaqistii shalay ka soo yeeray iyo hanjabaadii kaso yirtay midowga musharaxiinta mucaaradka si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa rajadii ugu dambeysay iyo go'aankii ugu xumaashalay uu ku dhawaaqay isla markaasina hadii go'aankaas uu fuliyo madaxweyne farmaajo inuu soo laabto iska dhaafe xarunta fila Soomaaliya ayaa xog loogu soo bixinayaa ayay qabaan dadka siyaasadda u dhawn doleela isla markaasina amniga magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya aad ula socdo dhinaca kale dawladda federaalka Soomaaliya oo beenisay warar looga faafiyay baraha bulshada dawladda Soomaaliya ayaa beenisay warar maalmihii la soo dhaafay looga faafiyay baraha bulshada kuwaas oo sheegaya inay shirkado ajnabi ahi la galayaan heshiis shidaal qodis ahi wararka hore looga faafiyay waxay sheegeen in laba shirkadood mas'uuliyadooda ay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay heshiis ula galaan dawladda Soomaaliya labada shirkad ayaa lagu kala sheegay Liberty iyo Coastline oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in aysan jirin xilligan shirkado heshiis shidaal qodis lala saxiixday sidoo kalena lala saxiixanayo wasiirka oo shir jaraa'id warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in mas'uuliyiin ka socda shirkadaha ay yimaadeen magaalada Muqdisho balse heshiis walba la marsiin doono hab sharci ah ayuu yiri wasiirka wuxuu sidoo kale sheegay in aan la saxiixi doonin heshiis aan la isku raacsanayn maadaama ay dhibaatooyin badan ka imaan karaan midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa dhawaan shaaciyay inay xuq ku heleen in dawladda Soomaaliya ay heshiis shidaal qodis ah la galeyso shirkadaha Liberty iyo Coastline taas oo culays ku noqonayo howlaha dayn-cafinta Soomaaliya ee soo socoto si kastaba ha ahaatee warar hore loo sheegay ayaa ahaa in musharaxiinta mucaaradka ay la hadleen shirkadahaas isla markaasina uga digeen inay shidaalkaasi saxiixdaan dhinaca kale gaadiid fara badan oo ku xayiran waddada xiriirisa Afgooye iyo Baydhabo waxaa maalintii saddexaad gaadiid fara badan oo nooca xamuulka qaada ah oo ku dhow 60 ay ku xayiran yihiin duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii waddada lagu gubay 6 gaari oo xamuul ahay maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay in gaadiidka ay waddada u galeen isla markaasina dab qabadsiiyeen meel u dhow xerada ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee danab ee Belidoogle xilli ay ku sii jeedeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay qaar ka mid ah darawallada gaadiidka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in gaadiidkooda ay canshuurtii lagu lahaa siiyeen dawladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed isla markaasina ay la yihiin in si amni ahay ay ku maraan waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo waxa ay ugu baaqeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed inay si degdeg ah wax ugu qabtaan xaaladda amni darro ee ka jirta waddada hadii kale ay shaqo joojin samay doonaan waddada u dhaxeysa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca falal amni darro ahi waxaana walaac ka muujiyay darawallada gaadiidka iyo dadka ku safra halkaasi si kastaba ha ahaatee dadkaasi gaadiidka wata ayaa ku anducoonaya inay dawladda xaqii siiyaan isla markaasina waddadii ay tahay mid amni darro ahi waxayna ku baaqeen in labadaasi madaxweyne ay ka soo gaaraan isla markaasina ayagana hawshooda ay sii wataan taasi fadeexad cad ayay ku tahay madaxweyne farmaajo iyo dawladda federaalka Soomaaliya.
فضلا دب أدور كيني هوري إيه على السيد الميديا حك حساس يا حسن شيخ محمود يمدو كمشرحين تمعارض كوسي أدك أقو حدلي هذا الكي كسو يري الرابل يو قور قور إسلام مركاسنا هنجباد علوس حوود سو مرسيي حسن شيخ محمود فرماج سيدي الروحان تددك يوسن كسو دا حدلين بنان كهي مادو محو ددك أسو دريا أسيقا أيا دالك مدحك إسلام مركاسنا محو أسو أديك سنة يا قور قور رابل لفت قرين يو قود لاوي حالي حيلي الدنب أي شري جرايد قبتين مدو كمشرحين تمعارض كإسلام مركاسنا الشيغي أهرين تمدحوين فرماج كسو يرتام في الصومالي سو أديك ستو قرقوري روبلة وحبك مجران إسلام مركاسين الدالك الدقال سوكي يوسن قلين أيوكو هنجبين حسن شيخ محمود شركي دوس مريب سدح يا اللي يرهورا لوغو سعونا يا مامو القبالة ديد إسلام مركاسين تاوا إي سعو ويسي حدنا هدي أي رادين دورشا يا اللقوانا يا إسلام مركاسين تاما سعونا يسو أيو يري حسن شيخ محمود وشري جرائد كل دير هذي إسلام مركاسين قربيه ساي فرديان ميدوغو مشارحين تمعاردك مر سؤال ويدي حسن شيخ محمود سداد في برايا هدي لقارو محاد سمايد دونتا أو حسن شيخ محمود لويدي يوحو كو جوابي إنان لو باهن دونين فرماجو إيغونا تلابو أي قادي دونان تاسي او معنى هيدا تاي هدي سيدة فبرايو لقارو مدحوين فرماجو اوسان دورش رالي لقوضا اين قبو وايو ناي كتشر دونان اسلام مركاسين دورش قوني اي خبس دونان سيكستبها اهاتي ميدوغا مشرحين تو عرا ادو حوغن كموقاتي ايا امين كوحي كسو اديسا كدي مركي شلي روبل ايا قرقر اي كبين شيغين ميدوغا مشرحين تي اسلام مركاسين شيغي وح جواب اهي واكواي ايو يري مشرحين تا مدحويني هوري سوماليا حسن شيخ محمودو شركة جرائد كهد ليي ايا وحا او يري go'aanka xukuumadda ee ahaa in lagu dagaalo doorashooyinka iyadoo ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubaland midnimada dalka ayuu qatar gelinayaa go'aankii halka dhinac ee dawladda ku go'aamisay in doorashada ay aadaan qayb ka mid ah dalka iyadoo la leeyahay qaar waa laga maarma ama looma joojinayo qaybaha kale madaxweynaha sidii ruuxaanti dadka yuusan ka soo dhaxadlina banaanka hayimaado hadii shalay doorashooyinkii ciidan iyo xoog lagu boobay tanitii hore ma ahan waa ka duwan tahay ayuu yiri taas oo hanjabaa toos ay loogu dirayo madaxweyne farmaajo dhinaca kale afhayeenka midowga musharaxiinta Ridwaan Xirsi oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Garwa ayaa sheegay in ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo madaxweyne Qorqor ay isu soo dhawaasho ku gaareen shirkii Heritage balse maanta ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada waxaan ku dhawaaqeen wax aan u wanaagsaneyn dalka ayuu yiri isla markaasina burbur ku imaan kara dalka Ridwaan wuxuu beeniyay in madaxweyne Qorqor uu jawaab ku celiyay madaxda mucaaradka iyo dowlad goboleedada Jubaland iyo Puntland walaw madaxweynaha galmudug kaliya in uu jawaab ka waayay uu sheegay madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland ugu dambeyntii waxa uu xusay in shir weyna ay isugu imaan doonaan madaxdu si Soomaaliya uga dhacdo doorasho inkastoo uusan shaacin nooca ay noqon doonaan doorashadaasi marka laga soo taga hadalka afhayeenka midowga musharaxiinta ayaa waxa ay sheegayaan in kulan weyn ay isugu imaan doonaan midowga musharaxiinta isla markaasina ka go'aansan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay wax yeeli lahaayeen haddii ay ku dhaqaaqaan doorasho aan raali laga ahayn isla markaasina ay ka maqan yihiin Jubaland, Puntland iyo midowga musharaxiinta si kastaba ha ahaatee xaaladda Soomaaliya ayaa iminka aad u sii cakirmatay dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble iyo musharax Daahir Geele oo may iyo geelo oo shaaciye arin ay islaafsadeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Daahir Maxamuud Geelo oo ah musharax madaxweyne isla markaasina ka mid ah golaha midowga musharaxiinta ra'iisul wasaaraha Roble iyo musharax Daahir Geelo ayaa kulan saacado qaatay yeeshay waxa ayna ka wada hadleen muranka ka taagan doorashooyinka dalka Daahir Geelo oo si kooban uga hadlay kulankaasi ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha casumay isla markaasina ay islaafsadeen aragtiyo ku aadan doorashada iyo xaaladda guud ee dalka sida uu sheegay waxaan rabaa inaan idinlan wadaago waxaan martiqaad ka helay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Roble waxaana ku soo booqday xafiiskiisa waxaan isdhaafsanay aragtiyo ku aadan marxaladda kala guurka ah ee dalku ku sugan yahay iyo hanaanka loogu gudbi karo ayuu yiri Geelle isagoo sii hadlaya ayuu yiri ra'iisul wasaaraha waxaan isdhaafsanay aragtiyo aad iyo aad u kala durugsan wuxuu ii soo gudbiyay dowladda aragtideeda ana aragtida musharaxiinta ayaa u gudbiyay qadarin ayaan u hayaa ra'iisul wasaaraha ayuu yiri kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo ra'iisul wasaaraha oo ay garbihiisa taagan yihiin qorqor lafta gareen Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish uu ku dhawaaqay in la gudagalayo hirgelinta doorashooyinka dalka musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda Jubaland iyo Puntland ayaa wax tala ahay ku laheen doorashada uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Roble waxaana haatan Hotel Jazeera ka socda shirar gooni gooni ah isla markaasina yeelanayaan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo qof kasta oo ka aragti duwan fila Soomaaliya si kastaba ha ahaatee midi midi ku taag ayay noqotay siyaasadda dalka isla markaasina madaxweyne farmaajo dalkii Soomaaliya waxa uu geliyay mid aad u kacsan qof qof leh heshiis ahi ma jiro.
calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid